nuxurka kama dambaynta ee beeshu isku raacday ee beeshu ka soo shirtay waxa weeyaan inaan diyaar u nahay inaan kaalintayada ka galo doorashada xisbiyadu go'aamiyeen golayaashuna aqbaleen intaa kadib waxa weeyaan shalay bayaan laga akhriyay hudheerka haldoor wax bayaan aan cid u wakiilannay oo cidaan isla ogeyn oo annaga nagu matashay oo halkaa ka hadlaysay oon ognahayna ma jirto. Markaasow tod ahaan 12-kii dabbaan nahay sow iskuma raacsanin doorashada inaan gallo to waxaan leenahay haddaan bulsho weyn tababar cafaan nahay horena mucaarid uma ahayn maantana diyaar baan u nahay siyaasad kali iyo umuuro kale naguma jiraan doorashosa diyaar baan u nahay nabadgelyaan diyaar ugu nahay dowladdan taageersannahay wax alla wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno waxa weeye waxaynu doonaynaa doorashada inaynu galno golaha qaranka ee baarlamaanka hana soo dhaafaan way ku fashilmeen kana ogolaan mayno markastoo doorasho la qabanayo inay yidhaahdaan saami qaybsi saami qaybsi saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay waa kay 15 sano ku fadhiyeen waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan kama yeelayno doorashada sideedan ku galaynaa saamigeedii horan ku galaynaa murashax baan anahay gobolkana annaga wax ka bedelayna jiilka cusub ee murashaxiinta ee baarlamaanka ayaa wax ka bedelay maanta inagu maahin dad mucaarad lagu shaabadeeyo ama mucaarada waxaan halkan gobolka awdal waxaan ka nahay dad jira oo ku suntan xagga dowladda Soomaaliland mabda iyo ka dad ahaanba aad iyo aad nabadgelyadana aad uga shaqeeya arrinka waa sidaa loo sheegay doorashada waa la gelayaa dadku waa ka qayb qaataan xilliga ay dawladdu qabanaysan iyadaa taqaana waa la gelayaa doorashada way dhacaysaa ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona haysa soo diyaariyaan wixii kale laga hadlay ina saami qaybsiga si dhaba looga hadlay aqoonyahan baa ka hadli wixii loo baahan yahay ee la taaban karo iyaa laga hadliya maaha dhowr inanoo la kordhinayo doorashada horta way dhacaysaa halkanna waxaa isku timida beelweyntii habar cafaan oo dhan waxaan leeyahay waxaa ka maqan habar cafaan markaan arkay aada u eegay waddanka ay degto sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hoosaba nahayba waxaan ka codsanaynaa in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto aynu yimaado siay sina noogu keenaan anaka salaanka dacdi horta gabay baa marayay gabayahow bisada doobiyey iyo dacawaxiinkeede shaydaan dareen xunigalay iyo habar dilaalkeede duufaan kulayl iyo qabow diiday labadiidhe dabayl mara firdada qaadatay iyo dulan bannaanayndhe waxba yuuna gabaygii ila dulkana waxaan ku soo gooyay gabaygii daleed ahaan dhigay dabankii waa kaadhe gabay baa marayay horta uqaasha habar cafaan ee halkan iskugu timiday maanta waxay diyaar u tahay inay doorashadii bilaa sabab ku galaan kolkan bilaa sabab ay ku galayaanan leehay 15 sano ayaa la isjiidanayay maanta oy doorashadii midha ka hadheenna aan joojinno horta waa mid qalada mid diyaarka beryahan dhaweyta waxaa ka socday doorashada gali mayno dib baa loo dhigi shalay baa baaq laga soo saarayay horta baaq la isku og yahay intii isku ogeyda way isku og tahay laakiin cuqaasha habar cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxaa biyo kama dhacdaana inay doorashadii gasho halkan 12-ka habar cafaan baa ku dhan dhallinyaro iyo oqaal iyo odayaal iyo siyaasiyeen dheergarad intaba jamcada qurmaa ka dhaxaysaa waxay ka dhambal qaadatay waxay ahayd 12-ka habar cafaan kama horreyn way halkay ka amba qaaday waa halkaa weey jimcada quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd inagu halkii waa naga joognay inaan hor u socno halkeennii dhaafnaan horta ilaahay weydiisanaynaa.
تاني يا إيم كذا تلقى هذا اليوم قبل كذا هذا البدن باكن صعدا دم البابو صعدا هذا الكل تذكرنا ده واحد نمرنا الله إن ملاك هذا لسانه وجرته هذا ساعات دم ما وحليه إن تاني هم عفان حيسكر رعدي فوت كي ما أنت إن لقلو أو سرود لا أنت الله يسكر رعاي ووح لقمة ديسيه لما أنت إن تاني أنت كم قنبا madama kolba degeediga umadu dhanka ay u guurto ay u badan tahay hadii la faral la raadinayo wax maqan yihiin dadku deysoo midaysan bu raadiya maradu jajabii midayna xaga dawladdan uun baan anagu taabacayna manta tan kale hadal badan waa la soo dhameeyay wuxuu ku gabagabey yahay hadalkuna oo raacinaya wixii أو دت بلاد كلها هي أم بانلنا هاي قبل كوحولة هي نوانلنا هاي هبر عفارو هالكم كده نوح يسكرها عري إني دور الشدة كقريب كشو دور الشدة إني كقريب كشو هي يسكرها قبل كوحولة هي نوانلنا السلام عليكم sida dhismaha caalamka wax la dhiga aynkood wax la dhiga aynkoodi shirkad ku aan baxay shaqaalo loo arbiye howl waqti cayiman ku idleeyay awood construction company ajeeb maaha waa ajeeb haddad hayso cuud ka saar kirada eelkeed ala calka joogtida qoyska ugu aqalada ajeeb ee shaqala dhismo 4 bangalo bangalo 4 plot mis plot masjid bakar school sariibad u dhis bulshada u iibi carruurtaada ku casuum marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cunta ma awood construction company ku diyaar waxa cayrad aluminium agab furniture ku inta سيدة الباب داقت قلب كي قريها حفيز عن والبلع ودونا عود كونستراكشن كامبني ألا يا عزك مكينة تشاتي روحضي عدد والبع وقاد البطو عود كونستراكشن كامبني وكالي لازم واعوليس قاديد كل البح حلقا عاوي اسكرهو كدلب عود كونستراكشن كامبني أنكو عاوية تلمانتو وحا أكويا لا عود كونستراكشن كامبني أقاقارك إني أفديني محضاركا سكاي موتوريس أيو دويهي وحي فافا انتا سيدير كلاحلي تلايف نوضا شاشة دهور تادا كموغضا اسمها عدون عاصمة وحا كفر يريست عود construction camp